Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in aysan jirin wax shirkado ah oo shidaal ka horeeya Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dalka uu yahay dal horumaray, isla markaana aysan dhici doonin in lala baxo shidaal aysan ka warqabin ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxa uu sheegay in ay jiraan shirkado u yimid oo doonaya in ay saliidda qaadaan, balse aysan la gelin wax heshiis ah oo ku aadan dalka, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in heshiiska ay la galayaan uu noqon doono mid laysla ogol yahay oo ummaduna ku wada qanacsan tahayba. Adduunka agagaarkeenu gidigooda waxay isku raaceen inay wixii dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan. Waxaa ka mid ah kalluunka ka mid ah khayraadkeennii haddaynan soo saaran dhibaato weyn bay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa ee looga faa'iideysan lahaa. Waa kow weyaan qas. Ta labaad, maanta waxaan nahay dad qaan gaaray, dad wax kala garanayaan nahay, waan doonaynaa wax iyaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax iyagu inay kusoo baxaan. Waxa anaga waan raalli ka nahay, waan isla ognahay, waan isla xisaabinay waxa naga soo gelaya, waxa dadka kale ka soo gelaya, inaan isla xisaabino annagu aan idhi yes ayuunbaa wax lagu samayn karaa. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkaduhu way iman karaan, wayna yimaadaan, qaar baa maali dhawaad yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayna ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka innagu gudaha dowladda Soomaaliyeed ee jaranjaray leedahay la soo maro, marka sharci la samaynayo, arrimo la samaynayo, jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysayba seexdo, laysla wada garto. Yaa Soomaaliya wax walba 115 milyan wax isku war raaci karaan, islaam maha dimuqraasi. Yaa dadka xilka ayaa xilka qaada mar, dadka xilka ayaa xilka qaada, xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday mas-uuladii xumaan iyo samaan. Laakiin garasho inaanay naga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa ah. Waa la fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxba weli ka dhiman. Yaa siduu madaxweynuhu nagu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinay ilaa lasoo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexano. Aana waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay. Yaa waana anaga meel nagaga dhacay oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo anaga laftayadu aan garanayo waxaas wax kasoo baxay inaga soo baxay. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maantao kale haddii laga bilaabo laga yaabaa 20-20 sano, maanta haddii wax la seexo 15 sano inaan waxba soo bixinba. Wuxuunbaa la wada eelkaa la qodayaa wasaarad meeshaa soo degaysa meesha, waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxaysa. Laakiin anagu waana garan karaa horta eelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Kenig batroola marka laga soo saaro waddanka iyaga imisaan ku leenahay? Intaa maanaan garanayn imisaan ku leenahay. Kenig batroola marka laga soo saaro imisaan ku leenahay? Taasaan ku xisaabaa, balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa, dee tani nooma cunto taan leenaa, tani nooma cuntan. Yaa dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii ilaahay idhaahdo ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeixno. Hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeixno hadhow layna karbaasho unbaan weligeenba ku jirayna. Marka adeer su-aasha jawaabteedu waxay tahay qolaa timi su-aalayna weydiiyeen waxbay doonayeen inay dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan. Waana wax laysla gartay bay noqon doontaa. Yaa laysla gartay, lafaguray, halkan laga soo jeediyey, laysla ogaaday oo dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadiso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro. Abuukar Cali Cadaabe Abuukareere, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.